shir looga hadlayo horumarinta haweenka Jubaland iyo xoojinta nabadgelyada oo ay ka qayb galeen xubno ka socday ururka haweenka qaranka ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo ee xarunta dawlad goboleedka Jubaland. Aadan Maxamed Salaad oo Kismaayo ka soo warramay ayaa warkan inoo soo diray. shirkan maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo ayaa ujeedadiisa ahayd horumarinta haweenka sida ka qayb qaadashada arrimaha nabadda dib u heshiisiinta iyo ka hortagga fikradaha qaldan ee xagjirnimada. munaasabada xiritaanka waxaa ka soo qayb galay wasiirada haweenka ee dawlad goboleedka Jubaland, gudoomiye ku-xigeen koowaad ee ururka haweenka qaranka iyo dhammaanba ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale ururada haweenka ee ka jira magaalada Kismaayo. sidoo kale waxaa shirka qayb ka ahaa madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. ugu horeyn munaasabadii xiritaanka ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeedisay Badran Muhammad Abdulle oo ah gudoomiyaha ururka haweenka ee dawlad goboleedka Jubaland, waxaana ay sheegtay waxay noo wadeen wasiir muxuu ahaa ii sheeg nabadayntii, waxay noo sheegeen muxuu ahaa ii sheeg isdhexgalka bulshada, waxay noo sheegeen sida gabdhuhu uga qayb qaadan lahaayeen nabadda oo saldhig gabdhuhu u noqon lahaayeen iyo xaqjirnimadu. hadda xaqjirnimadu ma aha shabaab kaligiis, waxa jira ummad badan oo ummadda ku dhex jirto oo dhib fidna ka shaqeyso, ama dawlad goboleedkii ribin ama dawladii federaalka midna ribin baa jiro. dhibkaas oo in laga wada shaqeeyo nabadda loo saldhigo, nabaddu ay wadaan haweenka. wasiir casharkaas waan qaadanay. gabagabadii waxaa munaasabada ka hadashay soona xirtay shirka qamar deeq xaaji khaliif, wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka ee dawlad goboleedka Jubaland, waxaana ay sheegtay aad baan idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh ee aad mar walba ugu taagan tihiin horumarinta dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina iyo ina gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda helaan. aad baan idinku mahadcelinayaa. laga joojiyo nabadda ma aha haweenka kaliya, waa in ragga la dhaxgalaa, وإن قبلها لا دحجلا، وإن وضياش دقن كلا دحجلا، وإن دلنيار دلا دحجلا، شرحة ترى الله هذا النوع، وعدد كاني، وويل شيني، ما طلياني مع فرنسيس مع أنا قد شين، وإن الله هذا لنا محير ربان. آذن محمد صلاد، راديو تلفزيون كقرنكا، مقالة Kismaayo.